waxaan ku dhawaaqayaa anigoo intan kalena maxayd iyo guddoomiyaha iyo dhammaanba ay maxayd aanu iskaga midnahay iyo inta naga maqanba shirkaasu waa shirkii garxajis waxaanu dhammaan ogeysiinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen salaadiinta cuqaashii waxgaradka mid ka mid a beelaha dega somalilan waxay ku shaaciyeen shir uga furmaya magaalada burce ee xarunta gobolka togdheer 25-ka bishani shirkaasi iyo waxyaabaha lagaga wada hadlayaba waxaa halkaasi ka sheegay suldaan guude suldaan cismaan suldaan cali suldaan madar ilaahay baa mahadlay marka koowaad waxaa mahadlay madashan iyo khiyaartii waxgaradka halkan fadhiya ee isugu yimi maanta danta maxayday gaarkaa dhammaan saxaafadiinana waa idin salaamayaa waa idin soo dhoweynaynaa intaa kadib madashan maanta halkan waxaanu idinku yeernay oo kaga dhawaaqaynaa shirweyne ay yeelan doonto beesha garxajis shirkaasoo goboldhigiisa ay maxay ahayday burco ama reer burco oo xaruntii labaad ee maxay ahayday dalka ama reerka khaasan isnaa ay bishii hore kaga dhawaaqeen magaalada burco intaana adigu hawshiisa iyo hagaajintiisa iyo qabanqaabadiisu ay socotay ayaanu maanta halkan ka cayimayna waqtigii iyo maxayda shirkii shirkaa horta marka horeysa waxaan ku dhawaaqayaa anigoo intan kalena maxayd iyo guddoomiyaha iyo dhammaanba ay maxayd aanu iskaga midnahay iyo inta naga maqanba shirkaasu waa shirkii garxajis uu isugu tegi doono wuu isugu tegayaa insha allahu tacaala bishan maanta aynu ku jirno 25-keeda ayuu shirkaasu burce ka furmaya waxaanu dhammaan ogeysiinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba maxaa ahayday kolley dee guddida qabanqaabada iyo howlwadeennada ayaa hawshaa sifaheeda kale wada laakiin guud ahaan waxaynu ogeysiinaynaa in beesha garxajis shirkaa ciddii loo cayimo iyo ciddii dee ka qayb gelaysa kolley waa la habayn doonaa inay 25-ka ay maxaa ahayday shirka halkaa ka furmayo lagu talagalo dabad iyo gudana la ogaado insha allahu tacaala wanaag dalka iyo dadka iyo reerkaba dantiisabana waxaan rajeynaynaa inay wax qurux badan ka soo baxaan sidaasaanu markaa maxayday insha allahu maanta halka kaga sheegaynaa aada iyo aadna waa idin salaamaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu taa ka hor dhici maynaa adeer reer hadduu shirayo reer hadduu shirayo isaga markuu gogol tagay isagu wixii u meesha markaasaa laga wada hadlaa howlaha iyada adeer maogtay marka imika halkan taa ka akrin mayno Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa Wow, wasbirki suu fiican saaxiib. Wad keenshi sama? Ma sha Allah. Saaxiib maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.